ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام دمانا قيادة شرف طريق سلوى المول بشوكا umarayna hina la socotaan ciwaanka programka reer muqdisho waa chiefan afrika waa laga chiefa marka Europe iyo US teamka afrika faya oksalama sudo programka hala shirkirayo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمانا قيار سرطة له سودوا الملبة جوتان برقرام كمان تيوحان كسو قادنينا وسيركو حيوين ندا وسيركو حيوين ندا ييهين وسير هذا واوين سيدو كالحورين وان وغهل بيلها هوية إدارو دولدني مدا سوماليا يا هرمود وغه dot bariyahan ka tagneet dot bariyahan ka tagneet Hassan Sheikh iyo Sheikh Sharif markay joogeen magaalada Muqdisho madaxtooyada anta fiican laga macuun jirin pasta brilla iyo steak iyo champagne iyo whisky iyo wine iyo ya hanikan iyo adduunka saaxada laga cabaaya waagii horena shaaha cadeyska la weysanaa marka hadaladaas baa igu soo laabtay oo la yiri jawaabteeda bixi oo wax isla weyn soo dhow salaama yuusuf soo dhowaa dhammaan dahabo soo dhowaa marka waagii xasan sheekh iyo sheekh shariif ay joogeen dalka soomaaliya markaas dowladnimo kama jirin dowladnimada maanta ayay iftay ergaas baan rabaa inaan kala qaado dowladnimada maanta ayay iftay waqtigaas dowlad kama jirin wasiirada imise ayay ku leeyihiin al-shabaab fanaxley sodok salaamaya fanaxley al-shabaab imise ayay ku leeyihiin waxaan kaloon ka hadlaynaa wasiir ku-xigeenada imise ayaad garanaysaan yeeyihiin waa kuma wasiir ku-xigeenada waxaad la socotaan muddooyinkan ugu dambeeyo siduu cadowga dalka u qabsaday Mareykan u qabsadeen dalka in oo marka sida dalka u qabsadeen waxaana lagu qanciyaa 4.5 iyo reer hebel iyo qabiil hebel iyo beeshaas xildhibaankaani leeyihiin beeshaan wasiir hebel leeyihiin ayaana lagu qancinayay laakiin weli isma weydiin soomaali maxay u baahan tahay soomaali maxaa ka maqan soomaali maxay u baahan tahay Esther iyo Hassan iyo Ahmed iyo soo dhowaada Soomaali maxay u baahan tahay Soomaali maxaa ka maqan weli isma weydiin Soomaali meel ay ku heshiiyeen qabiilada isdagaale meel ay ku heshiiyeen ma jiro maya adinkoo tusaale aadan u qaadanina meel kaleba tusaale aadan u aadinina waxaan idinkaga soo qabanayaa meel dhow aniga beesha aan ka dhashay reegal kacyo ah waxaad arkaysaan odayaashii dhaqanka markay soo baxeen ay dhaheen waxa meeshan ka socda waa fidno jufo ayaa soo istaagtay oo dhaheen annaga ninkaa baa suudaan noo ah yaa suudaan u ah ina jaamacsee tuug ah mooryaan ah alkoolig ah dhaqan aan lahayn oo laga yaqaano gaalkacyo ah si fiican looga yaqaano nin basaas ah oo dadka isku diro marka maanta waqtigii la dhihi jiray hebel ha waa qaldamay beeshu ku xadgudbi reerku ku xadgudbi ha la qabto ha la xiro ma joogno waxaan joognaa hadda
وقتي إسكتلاف بهوي إدارة دهذاني وقتي دهذاني أنا سعنينه عاو واحد نين لوجود لي ورسجلي قد شيء أو لاير أو واحد لوجود لي عاو جروي عاو واحد لوجود لي نين ورسجلي إدارة أو لاير أو واحد لي نين لاندرة أو لا المادرة دني أي جرو عاو نين كود لي واحد ولا جم قام كرا سابتو نينك لديلي واللوير إنك استو بالآذن كنفتو ذا نفتة بالآذن ك سكمت هاي لكن ما أنت إن اللوير رأيو أقول يهنا إيو أنا سكدلنا وح إنك يعني وح الولاه هو مستيك وح مستيك لده مجرو أذيك قد دراسة قصة قالت قفك إن هذا الشيء ودكست أمر ودكست أمر قد دراسة قالت مركا داس واي تصالح وح إنك قصة قالت ما أنت بعيش عن كذا شيء يشوفه عن كذا شيء أيا حل أهينين قال كعيوه كتاجن وأركع سد حشر أو سد بصعده كوا نقن حن أو ونوجت جي حسن على قير أو فهد ياسين يحسن على قير أي أبو رين وكوا ما أنت هذا قال كعي دبك كوضو إن جامع سد إيو اللي بشلق إيو وحاس وحق له قصة هري ما أنت دول نيم لغو فاني كرو أما دل أم كو فاني كرو نهرت مهسنه sabto ah maanta waa loo meerinaya yaa garow waxa iga galay ubax marka Soomaalinimada u hadlaayo maadaama hadda Soomaali la wada noqday Soomaalnimo u hadlaayo deegan walba dibka ka jiro halkeeda marnaba xal uma helin inaan dhibaatooyinka deegaamadeena ka jiro aan ka fadhiisano on Google fadhiisano on isku afgarano dawladdan bacrimiska ah oo lagu soo dhisay Ethiopia Addis Ababa iyo Nairobi lagu soo dhisay oo ogtahay laba cadaw inay noo yihiin marnaba doonin Soomaali inay nabad hesho oo maanta qadar iyo Ethiopia qadar iyo Imaaraadna ay dalal ka yihiin Israa'il iyo Mareykan iyo dalal ka yihiin oo u tartamayaan nin walba dalkan soo ku hanan lahaa iyo qeyradkan ku qaadan lahaa aan waxaan mareyna ninkii lagu soo magacaabo inuu ku farxdid oo dhahdo in aad arkay wa beel hebel way wasiirada la soo magacaabeen laba wasiir shabaab ah kule habeen horena waatan markii la magacaabay ba horay aan idin kaga soo gudbi oo idin ku dhahay shabaab iyo heshiiskii dawladda waa hirgale laba wasiir shabaab ah kule wasiir ku xigeenada oo dhan waxay u wada dhasheen qabiil walba isugu jiro wasiir ku xigeenada oo dhan kulligood waa kamera baa iga fogaa walaal har sharaf tala raali noqdo soo dhawaada soo dhawaada marka aan ka hadlayno dawladnimo waxa lagu yiri marka ay daarood joogan kursiga dawladnimo ayaa muuqato wax qabadka muuqdo laakiin hawiyaha markay joogan gaajo ayaa loo dhinta hadalkaasan daba aan ka dabaqtimaya aan ka daba inaan ka daba tago dagaal ayuu ku jiray Sheikh Sharif Sheikh Ahmed markii oo dalka la wareegay dagaal ayuu ku jiray Sheikh Sharif wuxuu keenay baasha daarood si kasta aan u qancinno wax walba ay daarood u baahan yihiin inaan hawiyi uga tanasulaan Sharif asa gacantiisa ku saxiixay garowan garowatu wuxuu ahaa dulmi lagu tumanayo xaq hawiyi Sharif aan saxiixay aniga weydiyoon ku dhahay maxaa kugu kalifay adoodan listiga fiirno akhrin waxa meesha ku qoran wuxuu yiri tanasul ayaan u sameeyay sababtoo ah dadkii ma heshiinin waa la kala shakisan yahay waa la kala maqan yahay si dadka isugu soo dhawaadaan ayaan garowan garowato u saxiixay Sharif isagoo la tashan beesha saacad la tashan ayuu gaalkacyo yimid eeda boorka waxaa laga codsaday inuu ku qoro Cabdullaahi Yuusuf isagoona saacad la tashan ayuu saxiixay wuxuu yiri airborkan waxaa lahaa Cabdullaahi Yuusuf intaasba qancin daarood uu qancinayo ayuu u sameeyey laakiin daarood ma ku qancin intaas waxaad Sheikh Sharif dagaalkii uu xamar ka bilaabay ilaa iyo haaf magaalada markuu safeeyey doorasho ayuu qabtay dowladdiisana ma ahayn dowladdiisa ma ahayn dowlad oo toosa toolad fuula ma ahayn dowlad kumeel gaara ahayd oo dhibaatada inay dadka ka bixiso dadka isku soo dhaweyso haddaba wuxuu kalifay inuu dadka isku soo dhaweeyey doorashadiina xamar uu ka qabto waa bontiga koowaad markuu dhahayo hawiyaha markii ay xilka hayaan gaajo loo baqtiyaa daarood markuu xilka hayaana dowladnimo ayaa ifto
ninkii xildhibaanka ahaa oon waxaan u jawaabayaa caawa aan wada hadlayno programka hadda ku jiro oon ku dhahay ragnimadeeda ayaan leeyahay inaan soo istaagoon u jawaabo oon difaaco oon wax ilaahay ogyahay dadka dhan wada ogyihiin inaan ka hadlo wixii barbogando ah been ah waad igu qaban kartaan oo waxaad dhihi kartaan waxaan waa qalad laakiin isaga kartidii uu igu dhahay erigaas bis ha yeesho xildhibaanka sheekh shariif sheekh axmed dadaalkiisii waxay ahayd dowlad ku meel gaar ah inuu dowlad ka dhigo markii uu dowladdii xamar ka dhaliyo shabaabkii ka saaray ilaa iyo qeyb xasan sheekhaa la wareegay xasan sheekh markii la wareegay weliba dowladdii sheekh shariif beel caalam iyo adduunweyne iyo dhaqaalo cid siinaya ma jirin gunno gunno ayuu qaadanayay gunno ilaa iyo maantay madaxweyne loo aqoonsan yahay soomaaliya wuu yahay laakiin mushaarka madaxweyne ee soomaaliya ma qaato xasan sheekhaa ka mushaar badan because xasan sheekh dowladdiisii dowlad la aqoonsan yahay ahayd laakiin sheekh shariif dowladdiisi dowlad kumeel gaara oo dhibaatada dadka inay ka bixiso loo keenay ahayd sheekh shariif markii uu dalka doorasho ka dhaliyay xasan sheekhaa la wareegay xasan sheekh wuxuu gaarsiiyey 38 gobol oo shabaab haysato inuu ka xoreeyo inuu soo celiyo hay-adihii iyo safaaradihii iyo dhammaan kulli inuu soo celiyo oo dowlad hormarsan inuu ka dhigay soomaaliya maamul goboleedyo iyo kulli inuu sameeyey maamul goboleedyada uu sameeyeyna inay ahayd xadgudub lagu xadgudba beesha hawiye markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi tanasul waxaa u sameynay dadka inay isku soo dhowaadaan koonfur galbeed waxay ka degan yihiin beesha degel iyo marifle bay iyo bakool koonfur galbeed bay iyo bakool ay ka degan yihiin taariikhda sidaad ku haysaan sidaad wada ogtihiin jubbaland dhul hawiye waay jubbaland waxay ka degan yihiin daarood oo dhan 15% ay ka degan yihiin dhulkaasna waxaa gacanta ku dhigoo qabsaday etoobiya iyo kenya saasoo tahay waa looga tanasulay maamula loo aqoonsaday intaas maamul iyo shaqo iyo dhismu sameynaya farmaajo waxaa lagu wareejiyey dalkiio la aqoonsan yahay dalkiio oo dowlad ka jirto 38 gobol oo nabad ah oo marka ilaa iyo beledweyne iyo jawhar baabuur lagu dhex maraayo ilaahay wuxuu qadaray maantay in magaalada muqdisho amni ay ahayn oo canshuur laga qaadaa shabaab ka qaadaysa wadooyinka ay kala xiran yihiin oo laisku qalxinaayo dowladnimada daarooda lagu sheegaayo walaalkaa noolay dadka kalena dil watii maxamed siyaad bare ahayd walaalkaa noolay dowladnimada beesha daarood markay kursiga ku fadhiistaan oo xilka qabtaan ina adeer iyo ina abti iyo seedi iyo qaraabo inay xilal u dhiibaan oo jagooyin iyo saraakiil iyo jenraallo aan soo wada marin iskuul iyo waxbarasho in la geeyo waxaan waxay dhaqan u lahaayeen waay dhaqan waxay u lahayihiin waay waxaa ku soo haray farmaajo xilka markuu qabtay seedi oo turjumaan ah oo hay-adaha caalamiga iyo dadka dadka tabareysan iyo qaxootiga ninkii macaawinooyinka iyo gargaarka gaarsiinaya ayaa ra-iisul wasaare laga dhigay haye intaas waxaa lagu qancinayaa beel hawiye maantay waxaa ra-iisul wasaare laga dhigay nin kale oo ganacsade ahoo oo dhismaha injineer dhisma ahaa oo ra-iisul wasaare laga dhigay intaasna ku qanci haddana beelaha hawiye ku qanci wasiiradii aada aragteen dhaqan xumadooda iyo qaabkii u dhaqmayeen iyo qaabkii u shaqeynayeen oo ayaa maanta haddana waxaa lagu keenay wasiir ku-xigeenno kulli facebookooda soo booqda kulli ilaa iyo shalaan waday booqisho gabadhaa haddeer wasiir ku-xigeenka ah oo dudublaha u dhalatay aabaheed 1972 beesha mareexaan ayaa waxaa nin ka dilay dudubli ayaa nin ka dileen aabaheed waxaa loo qaatay diyo ahaana loo qaatay diyo ahaan ayaa loo qaatay sidii siid maxamed cabdulla xasan aabihiis uu nin dhulbahanta u dilay oo cunugoo yar la yiri cunugaana u qaadanaynaa ayaa aabaheed loo qaatay shukri gabadha la dhahayo oo wasiir ku-xigeenka ah shukri waxaa qaba nin mareexaana qaba waa gabar wariye ah waaye wariyihii ugu horreeyey ahayd telefishinka soomaaliya oo dumara gabadhii kale oo maawilada caruurta ka shaqeynaysa iyadana gabar kale oo iyadana isla habargeer ahayd maawilada caruurta gabadha habargeer sacad ahayd gabadhaana waa dudubli beeshkeeda waxay ku qortay soomaaliya waxaa gumaysan jiray mareexaan
waqtigii ajuuraan ajuuraan qayb uu xukumaayay mariixana wuxuu xukumaayay budland iyo half galmudug iyo budland ilaa somaliland half waxa xukumaayay mariixan beejkeedu ku qoran yahay saddex sano ee bar ayay waxay ceynaysay sheekh sharif iyo xasan sheekh dow ninkan farmaajo dadka uu keensado dhana waxay yihiin dad wada cuqdadeysan iyo dad wada argoosi u socdo dad argoosi wada socdo iyo dad cuqdadeysan dowladnimada aniga igu sheegaysay dowlad ma taqaani aniga haddaan aan dad mas-uuliyiin u keeno markaan xilka hayo markaa xilka haysidna aad keentid ninkii aarsan lahaa bihiis la dilay kii oo dhibaato ka tabanayo qabiilo kale in loo keeno dhaqankan ininaan daarood ahayn malahan dowladnimada daaroodna haddii uu yahay hebel aarso xilka soo qabso gabadhaan dudubley waxay saddex sano ii bar ka ceynaysa facebook sheekh shariif iyo xasan sheekh cabdiraxmaan cabdishakuur fiqi odowaa dhammaan waxay ka ceynaysa facebook iyadoo rabto inay isku dirto dudubley iyo haber gidir iyo inay iska horkeento abgaal ee waxay kusoo qori jirtay masiirka dudubley umadaba fadhineyno hiraab isku sheega niman hiraab umadaba fadhineyno farmaajo ilaaha noo soo diray saddex sano ii bar ayay ka dhahaysay facebooka beejkeeda booqda shukri marka waxaa lagaaga dhigay wasiir ku-xigeen gabadhaas waa midaas waxaa kuusoo haray ninkan ninka xawaadle isagana lagaaga dhigay beesha xawaadle iyo hawiye iyo lagu qanciyay arrimaha gudaha isagana nin wuxuu ahaa loo adeegsan jiray gobolka banaadir dhibaatooyinka ka dhacdo ninkii saadiq john iyo dhammaan iyo kulli amri jiray ayuu ahaa ujeedka loo keenana waxa waaye beesha xawaadle maadaama ay dhaheen waan ka go-eynaa hirshabeelle mana qaadanayno amarka farmaajo ma qaadanayno waxaa loo keenay beesha xawaadle inuu aamusiyo oo beesha abgaal iyo xawaadle sida laiskaga horkeeni lahaa hirshabeelle la geeyo madaxweyne abgaal ah beesha xawaadlena oo meeshaas duulaan iyo dagaal iyo ka qaadaan oo meeshaas xawaadle iyo abgaal haddana iskaga bilaabaan ayaa loo keenay wasiirka arrimaha gudaha nin weligiis farmaajo u shaqeynayay oo howlihii muqdisho ka dhacayo saadiq john iyo farxaan qarool ay sameynayeen wuxuu ahaa taliyahooda ugu sareeya ahaa oo hoosha wati ujeedka loo sameeyeyna waxa waaye xawaadle markay xanaaqaan gudoomiyaha baarlamaanka soo socdo 2021 waa goodax bare aamina ama iska dhaafa caawa meel ku qorto eregaas goodax bare waxaa loo keenaa inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka 2021 madaxweynaha hirshabeelle abgaal laga dhigo micnaha khilaafka meesha la rabo abgaal iyo xawaadle in la isku diro waa meeshaas waxaa kuusoo haray waxaad igu caysay oo tiri hawiyaha markay xilka hayaan gaajo waaye waxba lagama cuno kan lagama cuno annaga xilka intaa isku soo bedelayna dhisma ayaan wadnay farmaajo markuu xilka qabtay goboladii oo dhan magaaladii oo dhan wixii dhan waa soo jaray qabiil qabiil isugu diray beelo beelo isugu diray dhammaan hantidii shacabka ee tii dalkaba wuxuu ka gatay shisheeye farmaajo baarlamaanka ma horkeenin heshiiska uu la galay etoobiya isagoo leh afar degadaan ku heshiinay abiya axmed wuxuu baarlamaanka etoobiya dhexdeeda ka yiri sagaal degadaan ku heshiinay afar kuma heshiin 100,000 oo etoobiyaanna way ka shaqeynayaan haddii etoobiyaan shaqo u imaadaan dadkayga maanta ku dhibaataysan gobolada soomaaliya maxay intee ka shaqeynayaan taasina waa mid waxaa kaloo tiri farmaajo wuxuu kaluu gatay china heshiisku la galay oo kaluumeysiga kula galay warqad kadaba ordaysaa timid oo leh 200 million ayaa siinay soomaaliya isna wuxuu yiri deeq waaye ee deen waaye deeq maahan waa soo deensanay lacagtaas meesha ku baxday isagaa laga rabaa baarlamaan hadduu dalka ka jiro ayagaan weydiineynaa markaad in leenahay baarlamaankii waa rikaata lagu wada haystaa cajirada laga duubtay rika kulli wasiirka amniga wuxuu dhashay beesha abgaal ayuu u dhashay wasiirka amniga isagana dadkii wuxuu ku jiraa cajaladaha iyo laga duubtay oo rikaatooyinka ku jiro oo nin haddana mideeda kale nin loo keensaday kolley wuxuu ahaan jiray taliye isbaaro u taalo la yaqaano caan ah isbaaruu lahaan jiray waxbarashadiisa iyo professor iyo wariyihiisa iyo waxaas waa waqtidan dambe waa laakiin ka hor waxa uu ahaa backgroundkiisa waa intaas.
waxa ku soo haray ninka wasiirka gaashaandhiga nin shabaab waaye waa ninkii qaraxa u dhigay Axmed Madobe 2019 safarkiisa ugu horeeyay xamar markuu imaaday waa ninkii qaraxa u dhigay Axmed Madobe oo kadib ninkii sheegay Axmed Madobe wacay oo abgaalka oo ku yiri jidkaas ha soo marinay jidkaas soo mar Axmedow waa nool yahay waana og yahay kolay haddii uu heshiiskii qarsoodiga farmaajo la galay hadduu uu raalli ka yahay arrinkan inay sii socoto waxa laga qaban kara ma lahan marka aniga waxaad igu tiri hawiyaha markay xilka hayaan waxba lagama cuno daarood markuu xilka hayaan waxba laga cunaa daarood markuu xilka hayo maxaa kalifa nin walba oo daarooda markuu xilka qabto hadduu waddanka nala leeyahay heshiisyo iyo iibsi iyo beecin iyo muxuu dalka u geliya soomaaliya hadda maanta waxay maraysaa wadamo badan greek oo gaajo ah pakistan oo gaajo xataa ceelala laga iibinayaa december waxaa socota diiwaangelinta oo wadamada daneenayo oo dhan wadamo badanaa loo soo gudbiyey la yiri ceelkan box kan shirkadaha laga iibinayo oo wadamadaas kale ma inoo weydiisan farmaajo dalkan yaa iska leh ma soomaali baa leh ma isagaa leh ma daarood baa leh dhaxal miyaa daarood markuu xilka qabto waxaan rabnaa inoo sheegtaan dowladnimadiina ma dalka ha la beeciyaa dalka ha la iibiyaa mase saqajaanimo ee dhaqan xumada hoteelada muqdisho ka socda maanta gabaraa la afduubtay gabaraa sanka daawo loo mariyey kana loo mariyey gabdhaha yayaroo iskuullada ka soo baxo la afduubto la wato iyo ama la dhaho shaqan ku siina aan ku hormariyo hoteelada magaalada muqdisho lagu wada heystaa waa kuma ninka inkiri karo dhihi karo wasiir ama xildhibaan dhihi karo waa been nin rag ah idaacadda inta soo fadhiisto hadhaho warkaas waa been waxaa idinka balqaadaa naftirkiisa waxaa xuq information dhan laga haya inaan wallaahi billaah tala facebook soo dhigo nin rag ah oo xildhibaan ah ama wasiir ah maanta facebook ta soo fadhiisto ama tv idaacad qaran soo fadhiisto hadhaho warkan waxba kama jiro kulli basasa loogu geeyaa iska dhaaf taksigan iyo wuxuu ahaa waxa ugu dambeeyey oo dagaal uu ku dhex maray taliyaha ciidamada booliska xajaar gabdho loo wado oo weedow laga keenay baabuurkii waday ayaa waxaa laga celiyey tarabunka waxay dhaheen waxaana soo amray taliyaha waxa iga gala ma la hoyini taliyaha ciidan uu diray wuxuu yiri dadkaas wadada ii soo gudbiyeen ciidanku diray waxa ku dhacay wuu ogyahay idaacadaheena ku jirta meel walbaa ku qori kartaan ciidamo dowladda iyo militariga oo xabada isdhaafsaday bishii hore tarabunka marka aniga daarood wanaag iyo dowladnimo kama sugaayo kamana filanayo daarood waxaan ka filanayaa dhaqan xumada dalka ka socdo iyo hebelow qofkan dil waxaa rtid qas aniga ammaan aan kaa helo lacagtaanaho exactly waa heshiiska shabaab lala galay oo wasiiro loo siiyey xildhibaanada soo socotana ay noqon doonaan taliyayaasha iyo ciidamada booliska soomaaliya iyo militariga ayaa noqon doona xildhibaanada soo socoto sida maanta aad u aragteen jenaraallo iyo saraakiil iyo taliyayaal ciidan inay wasiirar iyo ku-xigeen ay yihiin wariye alcadaala oo aad aragteen wasiir ku-xigeen ah kayr iyo farmaajo soo maaheen dadkii siinayay shahaada sharafka dadka siinayay soo ma aheen farmaajo iyo qayre nin walba oo wasiir laga dhigay facebookiisa dib u booqda hadda laga wada saaraa dhacdhacdhacdhacdhac magaciisa youtube ku qora kulli waxay ahaayeen cayaanka baraha bulshada dowlad baa noo iftay ciddaan daarood inay way naga barbaganta badan yihiin way naga faan badan yihiin lacag inay ku bixiyaan hebel hal la amaano nin raga oo damiir leh lagama yaabo inuu maanta inta soo istaago lacag ku qaato oo dhaho madaxweyne qaran waay shaqadaanuu qabtay bal farmaajo shaqaduu qabtay oo lagu taageero lagu amaano inoo sheega waxaad arkay sidaa maanta socdo ra-iisul wasaare lagu leeyahay 4.5 hawiyaan ku siinay hawiyaan 4.5 maxamed rooble
ayaan siine maxamed rooble haduu rais wasaare yahay oo loo keenay dalka inuu wax ka qabto oo dadkana wax u qabto listiga uu farmaaji fahdi yaasiin iyo muday mursal ee wataan ma aqbali lahayn wuxuu dhihi lahaa raggaas waa fashilmeen rag cusub ayaan la imaanayaa rag cusub aan la imaanayaa marka qofkii meeshaan masiibada dalka ka socota ayaa waxaa ah soomaali ma heshiin soomaali ma heshiin meel lagu heshiina ma jiro wadankan meel ayaa loo wataa meesha loo watana waad wada garanaysaan adigoodana caytamin barobogaan sameynin cid kale ku duulin waxaan kaa codsanayaa south sudan oo naga dambeysay hadda xornimo qaadatay oo dagaalo ka socdo ayaa shidaalkeeda la qodayaa waxaa lagu heshiiyey 45% shidaalka in la siiyo south sudan 55% na shirkada dhiseyso adiga maxaa lagu leeyahay heshiis is-afgarada ayaa la siinayaa soomaaliya liibiya oo dagaal weli ka socdo oo xoog lagu qabsaday oo dagaalo ka socdo la haysto ayaa waxaa la siiyey 35% discount boqolkiiba 35 ayaa la siiyey shidaalkeediina waa la qaadanayaa adiga heshiiskaaga waa is-afgarad lacagta fahd yaasiin soo ma aha ninka aniga kula kulmay london isagoo xaraashaayo lifekeygu ku jira 7 February 2019 fahd yaasiin oo gelayo heshiiskii shidaalka xaraashka shidaalka oon ka difaacnay oo ka joojinay heshiis kasta tii america fahd yaasiinaa joogay wiikii hore kasablanka morocco fahd yaasiinaa joogay heshiiska shidaalka marka ninkan farmaajo exactly ra-iisul wasaaraha sida loo keenay aan farmaajona loo keenay laakiin dadkii meeshii ay xal raadin lahaayeen oo isku noqon lahaayeen oo dhihi lahaayeen bal deegaankeena iyo goboladeen inta isku dhegan aan oday iyo samaysano sidii dhaqankii hore u ahaa soomaali oday aan samaysano guddi aan samaysano waxaa maraysaa maanta inaad ku faanto dhahdid anoo daarooda markaa xilka hayo dowladnimaa muuqato hawiyaha markay xilka hayaana gaajo ayaa loo dhintaa hadduu daarood sidaan yahay kuwii ka horeyna saan ahaayeen abka abna ay saan ahaayeen maxaad ku faantaa mudane xilli baane maxaad ku faantaa caawo garowe waxaa lagu dilay garow caawo waxaa lagu dilay lawyer u dhashay beesha warsageli daarood waxaa dilay oo xabad ku dhuftay dani in adeerkiisi marka ma waxaan ku jireynaa anaa kaalaan dheereysan iyo anaa inta haysto anaa xagga haysto iyo amarkayga ku shaqey magaalada gaalkacyo waxaa ka socdo doodo oo habeen iyo maalin iska hor imaanayo oo beesha sacad dhexdeeda iska hor imaanayo iyagoo beesha sacad iyagoo og dhibaatada dhexdooda ka taagan weceladii uu khayre iyo fahd yaasiin ay wateen ay ku burburiyeen xaaf oo iyo sunowal jamaaca oo qoorqoor ku keensaday ayaa maantay loo daba fadhiyaa masiirka beesha sacaad u daba fadhiyaan nasiib daradaas nagu dhacday waxa keeni karo ama koosgareyn karo ma fahmi kartaan sababtoo ah dadkiinan haddaad tihiin dad fiiro dheer leh mustaqbalkii ayatiinka soomaali mar hore ayaad nin walba beejkiisa wuxuu kusoo qori lahaa war beesheenna yay duulaan ku tahay yay cadow ku tahay iyo dagaal nagala dhexeeya yaa nala degan laakiin waxaad maraysaa maanta inaad dhahdid inta anaa leh reer hebelaa inta leh inta annagaa leh oromo oo adiga aa muslimisay 5,000 sano ka hor adiga aa muslimisaa maanta waxay taagan tahay annagii soomaali walaalaannahay walaala ma nihin annagii oromo annagii etoobiya walaala ma nihin etoobiya iyo oromo waxay walaalo ku nahay inay dalkeena qabsatay walaalo ku nahay bas dantaas waa tan lagaa leeyahay haddaad laakiin adiga aaminsan tahay kumade ama ku dhame iyo ayaa soomaali ah marka adigana etoobiyaan kalaa tahay dalkaana annaga awalba badbaadsan jirnay cidina ummad daba fadhin annagaana badbaadsanayno waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh dowladnimada la sheego tani maahan tan dowlad maahan tani waa midda xalane dowladdan waa dowladda xalane dalkiinana waxaad tihiin soomaali 89 sano ayay soomaali gumaysi ku jirtay mana la ogeyn inaan gumaysi ku jirno maantana tiyo kale ayaan maraynaa farmaajaad waxaan diiday waxaa qoorqooraa diiday
واحد ديدي دنيا ديد احمد ابو ديدي كل حلنا على قوعه شيخ شريف ديدي حاج الشيخ ديد حلنا على قوعه ما حد دونتنا لهذا وي كلها شربه ما انت باش عالم كان لا سو شرني كلن كلن ماها كلن ماها وهي كدهن لعغها يو ديقده غوبلده دن انغا بخينو ديباتنا عمرنا صوماليا صوماليا دنتان لهين وا كغارني ما انت انغا مامولنو دن صومالي دن دن امده وفدينايا شخصي ninki iswaalo way ka dhaxsaaraya sababto ah maanta mareekan wuxuu gatay ciidanka dhan wuxuu gatay oday dhaqameedyaasha waxaad arkaysaa dhaqan haduu jiro maxamed yuusuf ninkan hadda abgaalka oo imaamka abgaal leeyahay xoolo amal din iska foofay iska dareeray oo filla Soomaali laga amri laga taliyo iska aadaayo beel dhan mudulood hiraab kul oo aha suugaas oo aha oo laga wacaayo filla Soomaaliyaad arkaysaa dhaqan dhan beesh ya isku tagta waxa dhahayn ninka shalay kumeel gaar u aha maanta wiilkii oo dhaxalka u lahaa oo waxbarasho soo dhameeyay oo diyaar u aha xilka u dhiibnay maxaa keenay maanta inuu xawaadle iyo abgaal isku diro oo u tago inuu u tago jowhar intuu aado abgaal iyo xawaadle inuu isku diro maxaa kalifay meeshana laga haysto horta ogaada ciladina ogaada dalkan anaga ma haysano shaqadeena gacanteena kuma jiro Soomaali badbaadadeedana ani daarood kama sugaaye hawiyo tashta aniga Soomaa kama sugaayo dad waxaad arkaysaa kule yara saaxibana hadaay dooddan nagula jira wuxuu yiri hawiyaha marka dhahdid hawiyaha ahay way ka faanayaan wixii anaga hawiyaha ma nihin hawiyaha hadaa hawiyaha dhahdid way xanaaqayaan dhunta kal goys magac kale ii sheeg lehed hawiyaha hadaa ka faantid magac kale bal ii sheeg oo Soomaali taariikh kule magac kule bal ii sheeg hebel ii waatan hadda naagtan dul naagtan oo u dhalatay Dudubley naagtan Dudubley oo 4 sano ii bar hawiye ceynis because ninkeeda ayaa mariixana abeed ayaa mariixan markuu ka dilay mariixan beesh Dudubley ninka dileen abeeda loo qaatay diya ahana loo qaatay maanta waxay isku maleysaa inay tahay naag naag oo Dudubley ilaahay maanta xaq inuu soo saaray waxa ku cadeynaya Marco oo Dudubley ah wadiidi wuxuu yiri nama matash Dudubley haday naagtan Dudubley tahay aniga waa ka baxay Ayub Carlo wuxuu yiri naagta haday Dudubley tahay aniga Dudubley ma waa ka baxay Abwaan Liban Artan wuxuu yiri Dudubley haday tahay waa ka baxay Dudubley dhan waa diideen sababtoo ah qof kasta oo la keenayo xilalka farmaajo u dhiibanaayo waa dad wada dulli ah waa dad wada argoos doon ah waa dad wada uqdadeysan ma ahan qof holkara ama shaqo qabanayo ama aqoon leh maaha qof aqoon leh aqoon yahana maaha qof kasto la keenay waa qof dulli ah iyo qof oo ana marka ilaahay wuxuu qadaray dulinimadaas inaan ku daba feelno dhahno hebel hadda beesha mursado kale beesha mursado waxay i dhahay ilaahay dhalinyarada mursada naceeb tahay uqtada mursada ku heeso walaalayaal mursada qeyre gar i gartara ku taageerteen gar i gardar ku taageerteen waxaan weynay oo ugaaska mursade imaam mursade dhaqankii mursade inay soo baxaan kalir iska dhigaan banaanka imaadaan ay dhahan war anaga ninkan dadka dulminaayo deegaanka dibka ku haayo loo soo diray nama matalo maxay sameeyeen waa ku daba feeleen kulli waa ku daba feeleen background-kiisa dib u fiiri background-kiisa haddaan been sheegayo taasi akhiro iyo akhira la soo istaajina ilaahay hay cadaab hadaa been ka sheego qof walba oo hawiye idaarad ah ha soo baaro taariikhda qeyre qeyre toddoba adeeradiisa waxay joogeen kaniisadaha ugu waaweyn ee Ethiopia ayay waxay ka ahaayeen hoggaan qeyre adeerkiis wuxuu ahaa hoggaankii kaniisadii ku taalay magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho kaniisadii via Roma ee acte ma fiira waxay ka soo horjeeday carwo urubo miya hotel urubo ka soo horjeeday qeyr adeerkiis buu ahaa waxay ku leeyihiin qeyraan naxbtahay ka eneer mursada naxbtahay war heede dhaqankii iyo kulli wixii dhanaad badashin nin waxaad noo keenteen adeerkiis abtiyashis kulli ilaa iyo Nairobi diinta gaalada faafin jiray kaniisada ugu weyn ka shaqeynayay ma been baa ku sheegay soo baara qof walba waxaan ka codsanayaa ilaaha idinku dhaarjiyo soo baara qeyr adeeradiis waayay waxaan leeyahay qeyr muslim ahna waa gaal waa fahmi weysin ilaa maanta aan idin cadeeyo qeyr inuu san muslim ahayn toddoba adeeradiisa toddoba nin waxay
kaniisadaha ku yaalo Itoobiya dhan waxa haysto adeeradiis kaniisada ku taalay magaalada Muqdisho waagii siyaad bar joogay ninka diinta gaalada faafinaa adeerkiisu ahaa kuwo dad wada dhadhasho waa adeer iyo ilmo adeer ii ahaayeen midka kale wuxuu joogay kaniisadii ku taalay Nairobi oo joogay u dhihi jiray Israa'iil iyo Israafil walaalo waaye waxaan ka dagaalamay oo lahaa walaalayaal annaga daarood wuxuu rabaa ha sameeyo farmaajo wuxuu rabaa ha sameeyo laakiin dhaqanka hawiyeelna bedelin dhaqanka hawiye dhaqan aan leenahay dad sharaf lahana dad waxaan nahay loo soo martiyay oo daarood iyo digil iyo marifil iyo qabiil walba u soo martiyay soo dhaweeyay deegaanka isku soo dhaweeyay maanta dad kala rabo in la tirtiro waa annaga waa hawiye waxaan loo adeegsanayaa loo isticmaalayaa dad af Soomaali ku hadlaayo oo la qarameeyo oo qarxiyadooda wato iyo basaasnimo iyo ruufiyanimadooda wato oo kulli ka wada amar qaato xalane Mareykan iyo Imaaraad iyo Qatar u shaqeeyay Itoobiyaan iyo Kenyaan ayaa lagu isticmaalayaa qaarna barbaganta waxay suuqa soo gelinayaan iyagoo leh waxaan nahay kumade ayaan nahay waxaan anaga Oromo walaalaan nahay Oromo adaa muslimiye see walaal ku taa Oromo gaale ahaayeen Itoobiyaan ahaayeen qabiilka ugu toqonsan ugu cawaansan oo taariikhba aan lahayn waay muxuu ahaa waxay dhalinyaro asxaabo saaxiibanaha waxay dhaheen beesha sacad kumada waaye ogaadeen waaye ee qolo walba isku haysto qolo walba sheegato aniga waxaan ahay hormuudka hawiye markaa hawiye kasoo tago waxaan ahay hormuudka Soomaali hoggaanka Soomaali waxa waay qarni hawiye marna waxa hogaminayay hoggaan u ahaa beesha ajuuraan oo boqortooyada ajuuraan baa ku daba feelneen marna hoggaan waxa uu ahaa boqortooyadii Muduulood marna hoggaan kale waxa ahaa boqortooyadii Sheikh Xasan Barsame oo Gaalcel ahaa waqtiga ka dambeeyay anuu ahaa hoggaanka hawiye anuu ahaa oo habar gidir ah ah hogaminay hoggaanka qarni kasta hawiye nimba u soo baxo aniga haddaad ugu faantid oo dhahdid marna aad dhahdid ninka waa daarood marna aad dhahdid waa ogaadeen waa kumade aad dhahdid taasi mid aniga aan Soomaali sharafteeda iyo magaceeda aan keeno oo magaca Soomaali aad ku faanisid oo sheeganeysid ninka kuu keenan ahay cidii rabta ugu faani karto Soomaalima iga bixi meesha arti ila aad dhib malahan sababtoo ah hoggaanka hawiye step buu ahaa marba qof ayaa hoggaanka hay taariikhdu waa inaad sidaas usoo baratid taariikhda saas usoo baro laakiin taariikh taala Itoobiya shan kun oo sano ayaan annaga hogaaminaynay oo xukunay oo islaaminay marna waxaan ku kalifnay in ay galaan andagaroomada godad intay galaan hilib ceyriin inay cunaan sida dowlad waddankaad Ingiriiska wuxuu leeyahay tan andagaroon tanaalada hoos oo trenka maro meesha ugu dheer uu leeyahay Ingiriis ma qurux iyo wanaaga u dhiseen ha la weydiiyo ama taariikhda ha la soo baaro Ingiriiska ma qurux u dhiseen in ay biisiga magaalada kor u yahay darteed inay hoos tareen ku maraan no cabsiya u dhiseen waxay ka cabsanaayeen dagaalka labaad ee adduunka waxaa madaafiic iyo ku soo garaacayay Hitler meesha ugu horreysay ay galaan ay dhufays ka dhigtaan waxaa la dhahaa Oxford hadda waxaa loo bixiyay Oxford Street iyo Oxford Station iyo ayuu ahaa tan halkaas waxay u galeen inay madaafiicda uga gambadaan maantayna meel qurux badan oo lagu faanayo waxa waaye history-ga dhan laga baabiyo waxa lagaaga dhigay shopping center iyo Soho Square iyo area waxa lagaaga dhigay dalxiiska loo tago ama shopping-ka iyo ay kalaabiyada iyo hoteelada waaweyn ku yaalo marka trenka London maro cabsidaas ayaa Hitler ay u sameeyeen adigana Ethiopia waxaad ku kaliftay inay galaan underground inay galaan god oo hilibka ceyriinka cunaan oromadina inay isdhiibaan oo muslimaan ayaa ku kaliftay maanta waxaad leedahay Ethiopia walaalana Soomaali galbeed ayl ogaadeen markay biyo meel ay ka cabaan waayeen heshiis Talyaani lala galay ay ku soo degeen oo lagu siiyay in ay ceelkaas cabaan dad 2000 sano ku fikiray dalkan inay qabsadaan ayaa maanta u fududeysay degan in mirifle ayaa ahayd horta meesha koow ee qabsadeen markay waxay dhaheen Soomaali hadda rabto inaad qabsatid waa in aad koonfur galbeed af maamayga bartaa af maamaygi waa kana maanta ayagii ku dhibaateysan degan in mirifle lagu leeyahay baarlamaanka lagu keenayo ninkan hadeer
نكان هذا لو ليهي قدوميه بارلمانكا وا ديغلي مريفلي نكان داروده واي غري كومبا واي مرسل وا غري كومبا غري كومبا مغعاسنا واحد بخيسين محمد عبد الله حسن بخي غري كومبا وحان غبا يالا ترنا قبيلو اسكن نكونا غبا يالا ترنا قبيلو اسكن نكونا marka aniga dhaqankii hawiye un baa u dagaalamaya walina waxaan aaminsanahay inaan ahay hormoodka hawiye difaaci hawiye waan ku dadaalaya dhaqan xumadaan maanta aan Soomaali ku jirto waxaan baday dhaqan xumada maanta Soomaali ku jirto waa mid ay keenan beelaha daarood maanta kuma faani karaan marka daarood kursiga haayo waxaa la cabaa beer champagne whisky wine hanukkah qamriga ugu qadarsana lacaba ninka igu faanaayo qada aan wada hadlayna ilaahay ku dharshay wixii igu faanaayo daasa lisaan iyo qamri ay nooc aan cabeyna markay hawiyaha joogaan digir la cunaya yiri digir iyo muufa hawiyaha markay joogin dalka xoreen baa ku jiray dagaal ku jiray dalkii baa gacanta ku dhigeen maamule sameeyeen way dhiseen wadanka dhisana lagu dhiibay intee uga dhaqaaqda wadanka wadan walba tagiisid saxiix heshiis baa gay iska dhaafe reer kale qabiilada la yeeso iyo qabiilada muxuu ahaa oo budlaan ay yeesto oo dhana waxa naceeb ma jirteen ahaan loo qabo ayaa waxa qabiilada yaryar oo dhan ah waxa looga buuxiyay xilal jagooyin si intaas ma jirteen iyo qabiiladaas la isku diro sidii kale kuwii kale hawiyaha hawiyihii ayagana waxa lagu sameeyay abgaali habar gidir qabiilada yaryar oo dhana lagu soo dhisay ala yiri madax ka garaaca madax ka garaaca laakiin anaga hawiye uma socono daaradna uma socono waxaan u soconaa xalane iyo nimankaas cadaanka wada hadal iyo qoraal haddii wax ku diideen awooda iskaga celina waa leenahay keliya muhiimadda waxay tahay daarad iyo digil iyo mirifle aniga raggaas Ethiopia iyo Kenya inaan wadankayga ka saaro ka xorayaan u socdaa ma ila ma soo garab istaagteen mas ayaga la soo safateen wax dhexdhexaad la dhahay ma jiro ama ayaga la soo safta ama isoo garab istaaga intaas waa dowlad meeshan kama jirto nin walbana sida ra'iisul wasaaraha loo keensada ayaa nin walbana loo keena farmaajo waa afhayeen dadkiisa nooleysanayo Fahd Yasin waa nin oromo ah Itoobiyaan ah u dhashay beeshan Xasan Kalween Xasan Kalween shiiqaash xataa weydiido wax dhahay kuwa shiiqaal ma ahan sida hadda biimaalko kale qolo oo oromo ah ayaa qaaf biimaal sheeganaayo oo ku haystaan dhul aan naga maqan iyo dhul aan laga haystaa oo hadda dhexdoodii ka tafan tahay ayaga biimaal ma tihid biimaal ah isku haysto marka nasiib daradaas inta aad isku mashquulsan tahay Itoobiya hoosheeday wadataa Koonfur Galbeed gacantaada kuma jiro Jubbaland si sahal wa hadda Itoobiya iyo Kenya labada baartay kala qaadanayaan waa u jeeda marka beesha mareexana ayaga ayaa laba garab ah garab leh Ethiopia Kenya soo wareersa iska difaaceena garab kula farmaajo asaxan marka difaaca dalka waa waajib ilaahay xaqaha idin tuso gabdhahan la dafaayo la xadaayo la afduubanayna kulay mashruuca farmaajo hal la weydiyo hooshaas farmaajo iska leh dhaqankiisa ayay ahayd nin ku soo koray guryaha wicilada orfane waxa sheegay odagii ma jirteen oo idaacadda laga wareysanay ayaa sheegay wuxuu yiri ciyaal orphan la ahayn ciyaal orphan gurigaas aan ku soo kornay meesha ciyaalada wicilada iyo lageey marka nin naxariis iyo asxaan iyo dumar iyo u hay maheen asoo yar uu gabdhaha ku fasin jiray ciyaal facal iyo kamid aha maanteena qalalaasaha iyo dadka in la cabsi geliyo gabdhihii gabadhii la kobsado gabadhii indhaha laga xiro oo bahasha lagu buufiyo lageeyo lageeyo hoteelada laga soo iibiyo midii la leeyahay aan ku hormarsado haddii kale shaqo kuma siinay gabadhii kale inta la shukaansado nin raadsatana de waa maxay maxaa idaacad noogu soo galinaysaan naaga nin u carartayo sida gaal camal miiga waxaan arki jiray gaalada markay dhahaan macaawin aan bixineyna oo duurka ay tagaan gaalada waa lagu soo kala ordi jiray hadda gabadhii sida gaal camal loogu soo kala ordaa loo daawanaya naagta nin soo aaday jecel ahayo so maxaa idaacad wax laga sheego iyo ma ahan arrintan kale oo afduubka ahna dee midii nin u tagto wax in loo dooda ma ahan naagtan iyadaa balashatay ninka u tagtay hadilo soo nin lama raasin
waxaana mashruucaana dadka iska leh waa la og yahay xilibanada iyo wasiirada rag iyo dumarba ilaa iyo 2018-17 aan ka hadlayay arrinkan orda albaabada xalane maqribka meesha lagu gaaro xalane albaabadeeda iyo meelaha UN ka degan tahay iyo amisom orda soo arka basasa lagu geeyay basas maxaa dhacay nadaafadda waa shaqaale waa cleaning waaye gabadhaha mid ka mid ah oo yaraa saaxiibanahay wareystay wuxuu yiri midii oo raalli ka ah ayaa qolalka galayso midaa raalli ka ahayna nadaafadeeda iyo cleaningkaasi aan u tagnaa ajans shirkadaana wado allow yaa baaro allow yaa baaro waxaa leh marnaba waxaan leeyahay hawiye in lagu faano maahane maanta waa nasiib darro ninka maanta idhahayo hawiye waa inaad ka faantaa hawiye wax la sheegta maaha qarni qarni waaye waqtigan waxa la joogaa waqtigeygiyaan ku jirnaa weligeed magaalada muqdisho dagaal kama dhicin aan ahayn dagaal ka imaaday mudug iyo galgaduud ayaa lagu xorayn jiray muqdisho waana dhaceysaa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullah.